guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedyada Jubbaland ayaa maanta kulan ay ugu arisanayeen xaaladda doorashada ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ku yeesheen xaruntooda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka ujeedkiisu ahaa sidii looga howlgeli lahaa qabashada doorashada 14 kursi oo ka mid ah kuraasta ay Jubbaland ay ku leedahay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo 13-kii bishan ay shaaciyeen. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedyada Jubbaland ayaa maanta kulan muddo qaata kadib waxay ku go'aamiyeen in maalmaha soo socda lagu dhaqaajiyo doorashada 14-kaasi kursi. Dr. Siyaad Maxamed Mursal, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleedyada Jubbaland, oo marka uu kulanka soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qodobadii kulanka looga hadlay. Maanta oo Khamiisa 23-ka bisha Noveembar, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago shirkii saaka guddiga seat ee Jubbaland doorashooyinka heer federaal u qaabilsan, shirkii saaka uu yeeshay qodobadii aan ka wada hadalay oo kooban. Haddaanan kulli sii daynayna qaabkii inta ugu muhiimsanayd inaan sheego. Marka koowaad, waxaan maal weyto sii deynay 13-kii bisha Noveembar, waxaan sii deynay 14 kursi aan shaacinay. 14-kii kursi jadwalkooda waxaan diyaarinay inuu soo baxo xilliyadan dhow ee nagu soo aadan, haddii Ilaahay idmo, muddo kooban oo aada u dhow gudaheed. Waxaa kale oo iyadana aan go'aaminay in tirada aan hadda horumarinayno oo jadwalka ku soo bixi doona ayaguna mid walba iyo maalinta u dhacay iyo saacadda u dhacayo aan caddaydo. Waxaa kale oon diyaarinay 5-tii oday ee ergada soo xuli lahayd iyo xilliga ayagu aan tababarkooda aan qaban doono ee ay foomankii nagala wareegi doonaan ay dadka ku soo qori lahaayeen ayadana inaan gudbino. Ugu dambeyn sabtida insha allahu tacaala wixii intaa ka soo harana waxaan guda galnay qabashada doorashadii 14-kii kursi ee aan shaacinay 13-kii bisha Noveembar. Hadba wixii soo kordho ama isbeddel ah yimaadana insha allahu bulshada halkan aan kala soo xiriiri doonaa. Intaasaa rabaa inaan ku soo koobo maanta weedheyda. Maxamed Ibraahim, Washington, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.